magaalada Yokohama ee dalkaasi Jabaan ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Arbaca waxa ka furmay shir madaxeedkii toddobaad iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan. Waxaana shirkaasi ka qayb galay hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Jabaan, hay-adaha qaramada midoobay ee horumarinta Baanka Adduunka iyo golaha guddiga midooda Afrika. Shirkaasi Soomaaliya waxaa uga qayb galaya wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee u heliyaan wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha madaxtooyada Nuur Diiri Xirsi Fursade iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda Bilaal Maxamed Cusmaan. Shirweynahan oo socon doono muddo u dhexeysa 28-ka ilaa 30-ka bishan ayaa madaxa dalalka waxay ku buhubay madashan ururada midooda qaramada midoobay, midooda Afrika, maalgashayaasha caalamka iyo khubarada waxa ay ka arinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, ka faa'iideysiga fursadaha tiknoolajiyadda, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha shaqo abuurka, xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo arrimo kale oo shirkan lagu gorfeynayo. Shirkan ayaa waxa u dhexeeya madaxda wadamada Afrika iyo weliba dowladda Jabaan. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Yokohama ee marti gelinayso shirkan waxa ay kulan dhinaca kala yeelan doonaan qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi, iyagoona la soo qaadi doona arrimaha la xiriira Soomaaliya sidii shirkaasi uga faa'iideysan lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa halka uu khudbad ka jeediyo kaa uga hadli doono muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay dowladda Jabaan. Dowladda Jabaan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya inta badan ka saacida dhinaca mashaariicda kala duwan ee dalka.